wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya oo qayb ka mid ah isbitaalka banaadir u diyaarisay in lagula tacaalo dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa taliska ciidanka booliska soomaaliyeed ku wareejiyey 12 gaari. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa kala wareegtay hay-adda USAID daaq loogu talagalay in looga hortago cudurka COVID-19 oo caqabad weyn ku haya bulshada soomaaliyeed. Nin hubaysan kuna hubaysan dharka ciidanka booliska dalkaasi Canada ayaa rasaas uu furay, waxaa ku dhintay 16 qofood. intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena habeenimo koodii ugu door karoonaa. Haatana u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran oo aad idinla socosiiyey anigoo Cabaas Maxamed Nuura. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa qayb ka mid ah isbitaalka Banaadir u diyaarisay in lagula tacaalo dadka la ildaran cudurka coronavirus. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysaa wariyahayaga Faadumo Daahir Cadow. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wado dadaallo looga hortagaya cudurka caalamka dhibaatada ku haya ee COVID-19 ayaa waxa ay ballaarisay xarumihii caafimaadka ee loo diyaarinayay ka hortaga cudurka COVID-19, waxaana isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ay dowladda u qorsheysay in uu qayb ka noqdo goobaha loogu talagalay ka hortaga cudurka COVID-19. Agaasimaha isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif Maxamed ayaa dhankeeda sheegtay in uu isbitaalka uu diyaar u yahay in uu kaalin weyn ka qaato ka hortaga cudurka COVID-19, isla markaana shaqada bulshada loo hayay ee hooyada iyo dhallaankana isbitaalka sideeda uu ku sii socon doono, balse qayb labaad oo gooni ah loo diyaarinayo ka hortaga COVID-19. Maantana wasaaraddu waxay go'aamisay in shaqadii isbitaalka asigoo sidiis ay u socoto, in hawshii aad ogtihiin karantiilka ama in loogu shaqeeyo COVID-19 isbitaalkii labaad ama xaruntii labaad, in isbitaalka hooyada dhallaanka Banaadir qayb ka mid ah isbitaalka loo sameeyo, taasoo keentay kulli sababta wasiiradda sharxi doonto. Laakiin isbitaalka Martiina, maadaama sariirihii iyo capacity-giisii markii uu buuxsamo ilaah nooguma keeno, laakiin in isbitaalka Banaadir uu noqdo isbitaalka labaad ama xarunta labaad ee loogu shaqeyn doono COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Tirore Sefosi Abikar Nuur, oo booqatay isbitaalka hooyada ee dhallaanka Banaadir ayaa waxa ay caddeysay in qaab cusub lagu soo kordhin doono isbitaalka Banaadir, kaas oo loogu talagalay in lagula tacaalo dadka uu soo ritay cudurka coronavirus. Saad la socotiin, isbitaalka Martiina waxaa loo asteeyey in lagu daaweeyo xaaladaha cudurka COVID-19. Haddii lacala isbitaalka uu buuxsamo sariiraha Martiini, waxaa laga fikiray, la isku soo qaaday in isbitaal Banaadir qayb loo gooyo oo lagu tacaalo dadka cudurkaas uu ku dhaco. Isbitaalku waa weyn yahay, laba qayb oo ka mid ah ayaa gooni loo goynayaa, laga shaqeynaya ka bilaabana shaqo bardhow ilaa iyo ku dhawaad 200 sariirood la dhigi kara. waa ka go'naanaysa isbitaalka shaqooyinkii uu qaban jiray dhismihiisii inta kaleeto, waana kala soconaanayaan. Agaasimaha sharaxday in shaqaalaha gooni ahaanayaan, agab badan oo loogu talagalayna ay gooni u ahaanayaan. Isbitaalka waa weyn yahay, waa lagu faa'iideyn karaa, wax dhiba ma jiraan. Isbitaalka waa la kala xirayaa, dhinacaas gadaala loo goyn doono haddii alo khiyaala loogu doortana waxa waa space weyn uu leeyahay Banaadir iyo warshad oxygen oo oxygen planta ku taalo oo loogu isticmaalintana looga faa'iideysan karo, banaankana loo qaadi karo haddii alle. Sababahaasaa loo doortay oo looga fikiray waana la hagaajin doonaa insha allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibuusan dhubkiisana soo gaarsiinin cudurka, laakiin waa taxadar in loo diyaar garoobo xaalad kasto ka imaan karto. Faadima Daahir Cadow, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ku wareejiyey 12 gaari, kuwa oo loogu adeegayo bulshada qaybna ka noqonaya gaadiidka bandowga loo isticmaalayo. Warbixinta warkan waxaa inoo eegaysa Aamina Xuseen Maxamed.
وسيرك أمني قد ولد فدرال كصومالي محمد أبو كريسلو دعالي أياك كوريجي تليها عيدك بوريس كصومالية لبيت ون باور أو نوع صومالي ذو تقان عبد بلها كواسيو لوغو تلقالي إن لوغو حوجيو قاديد كشقين يا أمني مقالة وسيرك وسارة دا أمني قد ولد فدرال كصومالية محمد أبو كر دعالي سلو أياك وربحيي قوارداني ما توريجيين إن عن وسارة أمني حان أربنا إن كوريج اللبي تبر باور ولا غروزر أم سمارة دو تقان عبد بلة إن لبي تبر كس باور وهي كي ما دين برنامج كي أن هراء وبسوي شقي جرنا JBB Joint Police Program إن حقيقة دي أرنت أسكو مكمل بوليس كفدرال كوا بوليس ما أمل قيد وكو جران سيدو كله إن ما أمل قيد وأوجيني باور قارن وجد وبسوي جران قارن وحلن ما نهمرك وغريسو أن باور لغوريجي بليس فدرال كصوماليات إن برغام كان واحا فنقرية أما ديق بحياش العكس بحشي كميد أح إن ميدو غيروب ودك إنجريسك يودك جرمالك مارك أيغان واحا رمهات غارنا وعلشو إن برغام كان واحا يفرتي لو مليون دولار قسنا دس لغوشوي واحانا معمول آيو دولة دي صوماليات مسؤول لغو تاو سارد أمنيغا إيو بليسك فدرالك الصوماليات هي سيدو كان مملكة يدو ممبر كاه هي بور ايغا داركتر او انيغا انكاه هي جرمال كي ميدوغو يورب انجليسك تاريها عيدك بوريسك الصوماليات جنرال عبد حسن محمد حجار ايا اوغو ماد عليه وسيرك امنيغا باور تاني اكو ريجين وحاو نبالن قادي ان قواردان لوغو شاقين دونو سيدي لوغو تلقالي در وزير وحام شرف نواه ان النمانتا وطاريخ الطاعي لباتنك بش أفريل لباكولي لباتنك كلاو ريقنا وزارة دا أمنيغا كدها وعيدنك بلويسكو هوسي مادو لبيو طوانكا بابور ولوغو تلقالي إن لغو السوغة أمنيغا مقالة دا مقدشو آد بانو قمهد علينينا ودادال دا إرادة يومحوها جهد وين وزارة دوكاليسي سيدي اي محوها كروغو قادي لحيد تايادا يتابع بركة يحول قليل تعيدن كبوليس كالصوماليات آد بانو قمهد علينينا وحان بلان قادينا سيدا او قريه قريه قبل قرالكي نلو كان اياها سيدا انو استعمال دونه محوها بابورة عدة استعمالسة سيدا يهول قلي دونان ايه اللو ديوان قلين دونه انا يهين هانتقران وبوليس كلية يهي امن حاج حسين محمد ورباهين تقرنك الصوماليا مغدشو وزارة عافمات كحكومة دا فدرال كي صوماليا يامان تا ديق وحي كلاوريكتي اسلامار كانا ديق دا سياء اقاب عافمات دولوغور تغي يحنون كعذور ككرونا فيروس هاي ادلق اللي هاي دالك مرايكا كولي رادو USAID فاضوما داهر عدو مركا لحافا فايسو وربحين تاوركان ديق دان عافمات او اه ديق دي اوغوه ريسي نوع دا او كتما دا دولو دا مرايكن كا يامان تلوغو رجي وزارة دا عافمات كي حكومة دا فدرالك سوماليا تاسي او لوغو تلقلي ان لوغو لتعالى حنونك كورونا فيرس او دوني دا مان تاليباتكو هايا سدح بغلي كنتن سريرود فراشو يا اقابيكال او لوغو تلقلي ان لوغو هرتوغ حنونك كورونا فيرس او ليباتكو هايا عالمكا اياكا كوباني تاسي او اي كالين وين كا قادن اي سحاكمين تا عذركا وحانا دولو دا مرايكن كاي اوصو مرسي سيهي ادا USI او كميد اهي ادها عاوية سوماليا مختار يوسف عر او كميد اه مسوليين تهي ادا USI او كو رجي ديق دا وسارة دا عافيمات كاي افافهي مهيمة دا ديق داني سيدي حرمان لوغو دياليو لها بلشدة حانون كري افيا مساميي يسيدي لوغو هرتيقلا لونا حكوين لها حانون كاس وحان شعلا هاي قدهان قلب كان نانتي لين كوارك تنوزير إلى أن تكون هناك أن حرمتي وزارة سلام كان أي وزارة وزيرة نقل وريكتو ودهان سيدة وزارة قرشيسة قلب كنوعه وذكار الدورة قبلاء دالك أردن فأسو عدنه سيدة وزارة وقود ده ليسو كريه برشيدة مع مقدشي برشيدة مركستو وشوكتو أو قبلاء حميدة حي الله سبحانه وتعالى كبرين أين حنون كان دنيا أفيني نقدر القاضة
وزيرك وزارة عافيمات كي يدريال كبلشد حكومة فدرالك الصومالية تطوري سفوسي أبي كرنور أو قلب كاني لو ريكتي أيا أغو مهد علي سهي أدى USI أو ديق داني سو غارسي سي وحانا أي تلمانتي إن أي وزارة أي كو هولان تهي سدي لو حكمين لهاي حنونك COVID-19 وقت في عنو كسو آدي مختار أدوك مسؤول أهي أدى على إيو دولة دا معاونة الدولة دا مرايكن بحيس آدي آدن أقوم هاد علينينا دادال كوين سيدا نولس وحريرتين باهيدا نوي ديسين إيو دك دك تقاد معركة أوك جوابتين باهيدي أي شيغة وزارة قرب كان نسوه قاري واساريرو سدح بقول يو كونتنا أو كلا نوعة جودرياشيو ديو قلبو بضان وساريرها اللوغو طلقالو اسبتالة دلاليغا والا قورشي إسلا شلايبا وحانا سيدا أوقو دك دك تبادان اللوغ قارسينا دمان قبلادا صوماليو لن هدي اللي يرهدو سي ماركتي أي استعمالان دك دك ميلا بضان وحالا قود فراي ميلا داد كلاغو كارانتينو meelaha lagu daaweeyo cudurka dadka uu soo rito oo baahi weyn ay ka jirto xuduudada Soomaaliya aad u farabadan tahay dhawaan ayay ahayd markii dawladda Mareykanka ay sheegtay in 12 milyan ee bar ay ku bixinaysa kordhaga xanuunka COVID-19 oo ku faafaya dunida baadima daahiraado warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa ay mudaxilaydkiisa madaxweynenimo hal sano ugu dareen madaxweynaha maamulkaasi taa oo ka dhigan in isleekeysiyay doorashada gudoonka baarlamaanka iyo ta madaxweynaha ee maamulkaasi Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa faahfaahinaya kulanka xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed maanta ay ku yeesheen xarunta aqalka madaxtooyada ku meel gaarka ee magaalada Baydhabo ayaa waxa soo xadiray 83 mudane waxaana shir gudoomiyay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Dr. Cali Saciid Fiqi labadiisa garab ay fadhiyeen ku xigeenka koowaad iyo labaad ajendaha kulanka ayaa waxa uu ahaa ka doodida mooshin mudaxileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed loogu kordhinayo muddo hal sano kaas oo ay soo jeediyeen xildhibaano gaaraya 30 mudane xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa ka aragtay dhiibtay tala soo jeedinta ka timid qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed si xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed mudane Cabdiciis Xasan Maxamed laftigaa loo kordhiyo waxaan xildhibaanadii soo gudbiyay mooshinka ay ka codsadeen xildhibaanada asaagooda inay u ansixiyaan mooshinkani intaasi kadib waxaa lagu galay meel marinta mooshinka waxaana ansixiyay xildhibaano gaaraya 87 ma jirto waxa diiday ama ka aamusay sidaasi waxaa natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Dr. Cali Saciid Fiqi
سیل آمی دیال لغت هیدوت ادولت جولات کسومالیه در کنفر جلبت شرعت دجنت ایفولنت سیحل مر مدحیلات کدور نمادا مدحیلات کمد حمینه ادولت جولات کسومالیه در کنفر جلبت ایحل بانده ایا هد احمد اسوافخسن کاسی او کوئک لغت کن لباتنی آفرتا سرایش ایسا قربانی دکان کسومالیه بایدو. iska ciidanka booliska waa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ka warbixiyeen howlgal ay dhawaan ka sameeyeen qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya kuwa oo lagu baacsanay argagixisada Al-Shabaab afayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdiqani Ashkir Cali oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharaxay howlgaladaasi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta xilka ka qaaday gudoomiyihii degmada Shiibis isla markaana haatan ku xiran xarunta dami baarista ee CID-da kadib markii lagu soo eedeeyey musuqmaasuq wareegta kasoo baxday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa warbaahinta u akhriyay afayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Umar. bismillaahi raxmaani raxiim wareegta kasoo baxday duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa xilka qaadis loogu sameeyey gudoomiyaha degmada Shibis mudane Cabdiraxmaan Sayid Cali Xuseen. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee nambar lix soona baxay 12-kii bisha labaad ee sanadkii 1980-kii, markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka ee nambarkiisu yahay 116 soona baxay 6-da bisha 8-aad 2013, markuu arkay sharciga shaqaalaha dowladda hoose ee xamar nambarkiisuna yahay 28-bis ee 12-kii bisha 2-aad sanadkii 1976 soo baxay, markuu arkay warqadda sumadeedu tahay maga gada Shibis eber 2007-ka ee soo baxday kana soo baxday xafiiska gudoomiyaha degmada Shibis kuna saabsaneed amar joojin dhismooyin guryaha, taasoo ah warqaddan uu soo saaray gudoomiyihii degmada Shibis. markuu arkay sifaha sharci darada ah ee uu dadka deegaanka lacagaha ugu qaadayo, markuu arkay qirashada gudoomiyaha degmada Shibis qaadista lacag aan sharciga waafaqsaneen kana hor qirtay gudoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir asigoo la tashi la sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ku-xigeenadiisa, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad ee u qoran tahay laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo waxaa xilka gudoomiyaha degmada Shibis laga qaaday mudane Cabdiraxmaan Sayid Cali Xuseen, isla markaana loo diray waaxda dambi baarista ee CID-da. qodobka labaad, dhammaystirka wixii dhiman xeerkan fulintiisa waxa uu xil ka saaran yahay
واحدة شقادة يشقالها يو واحدة حرير كدقموين كقبل كبنادر قضب كسي دحاد حير كان وحو دخان قليا مركو وصحيحو قدوميها قبل كبنادر اهنا دوخ مقالة مقدشو يدون قدوميها وحير كان صحيحا ما سندين شعب الصومالية دي كل قن مقالة مقدشو هي سودة ويهي قرشاة دولة الصومالية هي كل دقالما يسوحانون كاما عذر كوفيد 19 وعقبت وينكو هي بلشدينا موليد محمد سبريه ايا وربحينتان انو فافاهينيه ايادو اي سيكر ديسو تيرادا دادكا صوماليدا اها ايو سوريدان ايو عذركا كوفيد 19 تاسو غارتي بقول ايو لحدان اي افر هل تيرادا دمشادونا اي غارتي تضبقفود سيدا كوحسان وربحينتي اوودن بيسي او اي سو سارتي وزاردا عافماتكا حكومة دا فدرالكا صوماليا وحينا لنا عكلا وزاردا عافماتكو اي سي ودا وعي قلنتا ايو باغيادا اي اجيدين اي سو برشادة صوماليان اي كورا قارنا دالكا قولادي سكالدوان قار كميدا برشادة رير مغدشو او لاحا اللي ورباهين دقارنكا اي موجي سيد اي وران عسيهين تلوينكا وحتاركا لايه اي دولد وكو حكماني سو عضو الكاسي ايقو سو دووي وعي قلنتا برشادة لاحر يرتا عضو الكاسي ادبا سوهاش اي سويدين تمودان ايا اه برشادة صوماليان ميهين كوا اولغن نقول تلوين كالاسين ايو كوة جهان عذر كا كورونا فيروس إيو حكمينتي سباة وكوان قار كميداه برشادة صوماليات وان ماانتا كولاكول مي حافظة كميداه مقالة تن مقدشو انغو ويديني سيدا ايو أركان عذر كاني يدادالادا اي دولادا فدرالكا صوماليا كوبيحيني سكورت جيسا وعي قريمت الدولة الصومالية وسارد عافمات كا قارهان وسارد عافمات كا يسو تيدسي إلما قاطو او عم فو وارن في عم waa waxa way in dadkii wax isu jeediyay qaataan in kala fogaado oo laga baxaan si adduunku u halkay waa loo arkay in ay kala shaqeeyaan dawladda iyo wasaaradda caafimaadka oo arintii aan soo dhawaynayaa faasa hadana wacdi galiska dawladdu wado iyo maxay haytay oradka loogu jiro iyo ka hortaga intaba dawladdu waa ku mahadinayna anaga aad baa ugu mahadnaqayna dawladda aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee ay ugu hortatay oo ay dadka ugu taxadartay bulshadana ugu wacyigelisay in laga digtoonaado lagana taxadiro dhibaatada uu leeyahay coronaviruska waa cudur jira caalamka maanta meel kasta uu ku nool yahay dadka dunidu ku nool kala goodoomiyey malaayiin diyaaradaha kala xanibay socodka gaadiidka dhan joojiyey nadaafada iyo qur'aanka wax ka weyn ee ilaahay noo soo feeyey oo noo falmay maahana wax kale oo jira mana salaadi waa dukuna subaxdii waa cudurna annagu waxa weeyaan waa in dhaqaatiirta kaloolinka ay soo jeediyeen aan raacna sida kale fogaashaha gacmo la iska dhaqo guryaha lagu noqdo inaad iska joogto dadka aad u keenin haddii aad qabto oo adiga gurigaaga aad ku karatiiso haddii aad isku aragto madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka hiir shabeelle ayaa kormeer ku sameeyey goobo dib u hagaajin lagu sameeyey kadib cabsi laga qabo inuu fatahaad sameeyey webiga shabeelle faahfaahinta warkan waxaa halkaasi inooga soo diray wariyahayga abshir bacadle iyadoo maalmii lasoo dhaafay webiga shabeelle laga dareemayay in uu keeno biyo aad u badan ayaa maamulka gobolka shabeellaha dhexe kan degmada joor waxay bilaabeen in ay caratuur ku sameeyaan goobo webiga shabeelle uu ka nugul yahay madaxweyne ku-xigeenka hiir shabeelle cali cabdulla xuseen ayaa maanta gaaray jareeray oo ka mid a deegaanada hoosimaa degmada jowar oo caratuur maalmahani laga waday waxaana kormeerka madaxweyne ku-xigeenka ku weheliyey wasiirka beeraha dowlad goboleedka hiir shabeelle xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan hiir shabeelle iyo maamulka gobolka shabeellaha dhexe kan degmada jowar iyo saraakiil ka tirsan milatariga soomaaliya iyo booliska waxaana halkaasi ugu horeyntii madaxweyne ku-xigeenka uga faahfaahiyey howlihii ay ka qabteen maalmihii lasoo dhaafay guddoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe axmed madiir makaraan iyo wasiirka beeraha dowlad goboleedka hiir shabeelle cali cabdulla iskow waxayna sheegeen in qaybo fara badan oo ka tirsan hiir shabeelle uu ka socda caratuur lagula dagaalamayo fatahaad uu sameeyey webiga shabeelle shaqooyinkan way badan yihiin degmada maxda iyo degmada jowhar hadda taagan ayay ka socdaan waxaa shaqooyinkaas loo hayaa in maaragtay webiga xilligiisa la joogo maadaama xilligii roobka lagu jiro in maaragtay laga hortago meelihii wax laga qaban karo wax laga qabto meelaha ugu darana webiga maaratay inuu kasoo fataha loo maleyhayo marka waa barnaamij aad u wanaagsan sidaan horeba u sheegnay maalmahan aan ku howlanaan haddana insha allah aan sii wada doonaa meeshii lala gaarto sidii uu guddoomiyaha sheegay haddana waxaa ka socota howl gobolada degmooyinka kaleento
sida balcad iyo mahaday iyo jalaxsi intan way ka socota hawsha waxaan rajaynaynaa meelaha kale intan inay ku sii daydaan halkaas ugu dambeyntii ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Kirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ku buuray mas-uuliyiintaasi hawsha baaxadda leh oo ay bulshadu hayaan waad ogtihiin dhibaato badan oo webigan u geysta ummadan marna waa fatahaad oo dalagyo u baabi'iya oo wixii maaragtay ay tacbadeen u baabi'iya iyo deegaanadiisa socodkii hadday tahay wadooyinkii iyo tuulooyinkii u dhibaato gaarsiiya marna biyo la'aan ka dhacdo oo wixii tacbadeen ay biyo la'aan u baabado waa dhibaato inteeda la'eg waxa san ugu daran hadda xilli roobkii la galow hayaa in dadaal badan la muujiyo la rabaa meel waliba uu ka jilacsan yahay webigan maro dowlad goboleed Kirshabeelle in wax laga qabto degmo kasta isabaabusho anaguna insha Allah diilay raali ka noqdo ka dowlad goboleed ahaan waxaan gacan ka geysan karnaa diyaar ayaan u nahay laakiin bulshada inay isabaabulaan tuulo kasto degmo kasto in qof waliba meesha uu gaadan yahay webiga abaab laga bilaabo la rabaa meesha carasaar u baahan sida hadda meeshaan joogno iyo meeshii loor u baahan iyo meeshii baal ay geli karto ama baldoos geli karo in la guntada la rabaa duubka la isku xiro in laga hortago khasaarihii sanadkii hore dhibaatada uu geysto kale inuu geysano hadda xilliyan waqtiyan haysanahay in la dadaalo wax la qabtaan ma aragtay ugu baaqayna ummada ku nool dowlad goboleed Kirshabeelle Abukar Maxamed Bacadle warbaahinta qaranka caasimada dowlad goboleed Kirshabeelle magaalada Jowhar daawadiyalkaasi waxa uu ahaa wariyahayga Abukar Bacadle oo warbixintii madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Kirshabeelle inuu soo diray odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay qaataan fariimaha iyo wacyigelinta looga hortagayo khatarta uu leeyahay cudurka COVID-19. Wariyahayaga Zakariya Khalif Farax ayaa faahfaahinay. Cudurka coronavirus ayaa noqday mid si aan kala hadlahayn u wada gaaray bulshooyinka caalamka, isla markaana sababay geerida kumanaan kun oo qof, kaasoo soo gaaray dalkeena Soomaaliya. Waxaana dadaal adag loogu jiraa sidii loogu hortagi lahaa ama loo soo afjari lahaa. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo kaalin weyn oo muuqata ku leh arrimaha bulshada ayaa siyaabo kala duwan ula hadlay warbaahinta qaranka. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay qaataan oo ku dhaqmaan tilmaamaha, fariimaha iyo wacyigelinta ay bixinayaan hay'adaha caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, dhakhaatiirta iyo madaxda qaranka. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo kamid ah odayaasha dhaqanka oo aanu ku booqanay hoygiisa Muqdisho wuxuu bulshada u sheegay muhiimadda ay leedahay in la qaato talooyinka hay'adaha caafimaadka dalka ee ku saabsan ka hortagga COVID-19. Waxaan leenahay in la weyn ay raajicun cudurkan masiibada ah waxa u dhintay dad badan oo muslimiin ah, dad badan oo Soomaali ah, dad badan oo naqaano. Marka runtii waa masaa'ib yaani nan ku imtixaanayo marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noogu bedelo imtixaankeenii maalintii inuu farid noo furo oo imtixaan naga dul qaado inta dhimatana wax leenahay Allah u naxariisto inta jirna Allah caafiyo gudaha ummadda Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa inay u hoggaansamaan talada dhakhaatiirta iyo dadka aqoonta u leh cudurradan iyo culimada iyo dadka wax garadka ah yaani qof kasto yaani waqtigeeda ayay dhimanaysaa laakiin waxa loo baahan yahay dadaal waxaan rajaynayaa marka in ismaqalku yaani uu sareeyo qaar ka mid ah salaadiinta golaha dhaqanka ee nabadaynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed oo xafiiskooda si gaar ah ugu shiray maanta ayaa dhankooda fariimo wacyigelin la wadaagay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinaynaa oo anagu hadda salaadiinta codkan ku wada hadlaynaa uu yahay waxaan soo jeedinaynaa ummaddu inay si dhab ah u qaadato ka taxadarto taxadarka sida noola sheegay. Waxa weeye maaragtay in aad gurigaaga iyo deegaankaaga ku ekaato waa koob. In aan qaadano wacyigelinta guud ee wasaaradda caafimaadka, madaxda qaranka oo u kala harin wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda u kala harin shacabka iyo culimada u kala harin in loo dhaga nuglaado oo culimadu u dhaga nuglaato oo shacabku u dhaga nuglaado oo cid kasta u dhaga nuglaato cudurka wax kasta looga hortay karo in loo hoggaansamo awaamirta dawliga ah iyo kuwa bulshiga ee caafimaadka yaan aniga ku soo gabagabeyn lahaa. Odayaasha dhaqanka ama isimada Soomaaliyeed oo ah marjaca kaliya ee loo laabto marka ay soo kordhaan xaalado aad u adag waxay iyaguna shacabka u direen fariintooda wacyigelinta iyagoo rajaynaya in shacabku ay ku dhaqmaan talooyinka ay bixinayaan wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta dalka.
زكريا خليل فرح ورباهين تغرقا مقدشو. وزارد عافمات که مامور قبلیت که قل مدوجای شکتین وزارد عافمات که حکومت دا فدرال که سومالیا ایوسو درن سنبلو قفل لوگش کسی یه این و قبض حضور که کرونا ویروسی بریتانی وزارد دوغوسه میسو عبدالرساق محمد احمد وریه های جمع علاداسی ایا وربحین تورکن اینو سو درن. اسکدوها وزارد عافمات که دولت قبلیت که قل مدوج قبل کمدوج عبد محمود حسی الله علی وربعین تقران کسومالیا ایشگه این بریتان کی وحی الهیدا قفل لوجش کی عبق کابی سگالی طبعاً ایمان تقدرن وزارت عافیت که فدرال کسومالی اسلام رکن ایسوجیانه نتیجه کسوم بعد بریتان کسی و عصی دکل او با قدرت بلشده ایسوجو کبری قادشده تراین ک عافیت الهیدا کارت جا یافیتان ک عبق کابی سگالی طبعاً نه. آنها گل می‌دو، گارهان قبل کل می‌دو. مدام اوسن اولین قاب کیلو برای وحنا بلونی، اما انقدر نتیجه بودی وحیسی، اما سنبال کی وحی، من تو های تاریخ دوتا های لواطن که بیش افراد لود کنی سگالی تو من که و مارکتی ام یارد یون کولیه ایتیمیت مسیر دفاع مات که سر لطف اتام با هم مارکتی. ای لشکری سام لشکری وسایل ده حیده عفیمات که اوه رسید WHO و کعوسه قابل ترسپورتیشن که این لقادو سنبال گال که لگ قادو لگیو مقدسو که دیم نهال کالو صو بارو دیپلوسو هدیو رسالتی امنیتی که دی بارتان کلا سمی فصاب حضی عبدی محمود حسی اسکدوها وزارت عفیمات که قال مدوك قبل كمدوك أيادن كلا فافين كبيحي تدل على وزارة دويوج استقاها تجا فافتان كعذر كاسي. مدام وزارة عفيمات كا هاي شقذي الكوبات هاي بتقبك هي إلى كور قبته وكا بدوينها أما برشدة قال مدوك وهاي تهاي إلى مارك تلوين خصاب سن تلوين كعفيمات كا أي دياري صو. و سیاست گالنس کوفرمنتین ایدیاری صح و حاصلان اسرد قار نوحی مرهایان مال و نکسن کوانا و لوبو چرا و دم بین اسکدوها وزارت عافیت ک دولت قبلت ک گل مدوق قبل ک مدوق ایا با قدری مامور ک قبل ک یلامه عملی تاسو کو ادن ک شقین تا عشیاش لجوه افتگیو عبق کرونا فایروس شرک ک میحنا ده هلا لو خوانه قتل ده اسکو امادی دم احنا ده هذا ملاها عن مارکت لو خبره ایو حافظه ایو تیاله ایو غیبه کل و عن آرکه اینا یان ای صوب دان هیان و عن آرکه اینا اینا مارکت مانو مانت کدوم بیسه ای صوب دان هیان شرکا لقبان هی و حال روا لامه امان ک معمولا مارکت قبل ک ایدک مذوب اینا یشقت دو ده هنو قتل مامی مهیو عبد الرساق محمد احمد وربعين تقارن كصوماليا قال كايو مامور كا قبل كا هيران ايا كعصي دولة الصوماليا الا قاويو اقب كيلو قرتقي لها عذر كا كوفيد 19 سيدو وربعين توركن هالكاسيو نوغسو دري ورياه ايقا عبشكور عثمان علي ادي واحان عطسنينا ومرلبا عطسنينا مرسد على عطسنينا شرکت جرایدو کو قبته مقاله دپلاد وین کدومیه قبل کهیران علی جیت اسمان ایوکا قصص دی دولت دفترال که سومالیا این ایگرم عفمت سوگر تو بلشده کنار قبل کهیران معدم بلشده یقان شک کودن این عذر کرونا فارس و کد لعاب قبل کهیران حنون کن ایلهای امداها کسک رو ایلهای مادها کجار تو آن نگس کرین یا نگ و عن ربنا داد ک خیر بلگوینه، اما خیر هیران، اما خیر هر شبهلا. این ای فهمان واحد جلو ربطه وعیین. فایرس مرکل ولی دوام مره، وعجیم، وعند دورای. و ملاحظه دولت فدرال دو وعن مرلا وادی مسجد عادو جی کعد سرینا. داد کان این حریص رو فیریان. داد کان این حریص له.
إن كفيريا لوسوق مذكور اللوفدي مسؤولين تا سوماليا كم مدحضة ومدحوناه إبراهيم يسوق الريان ووسائل دعافة ما تفدرال كبيعته وعن كعد سنينا إن جرم دفلنا لجسوا هل شيء ما هنا أما هالشيء بلنا وعن قبور باقية أما ويرتين هو كسمة هديت عدودا حمد وده وعن شو عني هديت هاي كلفوا شاعي نظافة قويس كستاي وهالكرا عاد أو تبين ده ذاك الجليو أو ملك قفكو بناه كذي ماده أنتوا سن جودها جيلي سدوك كلام سن لا معاملي إنه فراح شو قدومي قبل كأي شيء إنك ما ملهين أديارين حرام لو ترك لي إن لو كانت ردت كسورة عذر كني أنا جا وحان وأستيني نشي إلى أنا جا يدك حنوكاس لجهرو وحان وأستيني برو أي كم تاعي استاديوم إكس استاديوم مقالة بنان كده هو شيء دي وانا هذا اسمه كسرة ويدك دقاتير تا يدبليو إش أو يو أوجا يكون نواصل قادر دولة الحا سوماليا وسرد عافماتها دولة جوبلتها ملاعظة أسر رئيسهم دعونه أوه وعن كأسر هذا تاني لسه قمر هذا مجرى كيس كم إذا عذر ككرانا فارس أو لجها لي قبل كهيران هاي شيء بالسدة أي واحد قبان في جنان أدوح وجن وكوادن إن عذر كني وكد لع قبل كا عبد الشكور اسمان على إس إن تي في بلدويني مساجدية كوي على دلك نوروي يا إمودا سي حرنان دونا كدي مركي خطرت قولي هاي عذر ككرونا فيروس ونقدمت كوسي فافة يبلشدة ودن كاسي كنا قن حسن سعيد راسو ايا وربحين دوركان انو حيا مسلمين تا دلك نور بيكونوا الولاو بقول يلحظن كون واحا هقاميو ومدح واني صوماليا لغومك عابو عبد الرحمن عبد الكريم ديريه وحاينا داد كاسي اسلام كي دلك نور بيكونوا الاي ديبت يا عبسيدة عودك كورونا فايروس لغمانين كبان الشن مليون ونورويجيانا ودوميها هادا لدى اسلام كي دلك نور بي عبد الرحمن عبد الكريم ايا ايشيغي اندو لدو احرير توصل اسو سميسي ان لغا عاوية حريتان كحرومها ديمها وكمدها مسجد كتوفيق وأرنت أرن عروس بيعيد دولة مركبة وزارة أريمان وقابل سن أريمان دينته أي نص حريرتي وهذا النص هذا ما دار حاد الدريمة ينور وينك صوبلا نيسو بلومي بشي مارسو سأستفتى أنا قبض هذا اللي حرير النص هذا بحال مروح عليه أريمان سواء انت لعبة تقدر على قطعة مركز وين على تشنين مركز وين وريزين مركز وين هاي محاكم وعمر غرنا أدنى حيث يلا لني إن يتلعب أول أديكسون أيوة أديكسون كرا أو حيرة بين المركز ولا هذا اليوم حلا اسمه نقول ما يو أرين كاتن أدنى مهم وياي أورن دلالة دائما كيف سؤاليان سئو هلان ثلاثة عاصة يقارهان سئو هلان إن يؤمن كلام مساجد يبغى حاصلان أوكي الكلام مقالك يقدر أنت أي مواطن يعني أنت يسوي جدنيان أنا أقول ما دام ضد مسلمين أنا عارف ليه ده أصلاً عمرك يعني كعارف ما تيران كدين تبلغ في شيء عارف مهم ده لا إيه تقول ده نور وهي عشرة تين دوان دي بلوفر يحرم حلال ده عروت هي قار كم يدرس كل ده عبد الرحمن ديري قدوميها ورو كإسلام كيدل كنور وهي عشرة إن الحقيقة كرين لنا وجان كرين حلق دي بلوفر يوم مسجد كتوفيق يوم راكيس تكل إدل كنور إلهي بقى رنتي حلق لقب حياة دولة نموك أنا أقول نموك جن إلهي سبحانك برينا إنه نوصل ضريو ونوخت الأخصاك بحنا كل بإله هذا أمر كوجودن بيد دولة وحها إن على سوء إيمان كرين سوء إيمان في نوع عصا أو قوم مساجد هذا إلى عشان يتونك بشل حد وهذا وحنا مليني و ولو بلود لوبا كهري تقريبا كده من كل بوحكي ما وحكي دم بين دولة نموك جن إن تأخر وحكي له لوجلي أو حوي لمبر كأدت كأوه عن شم أم أفرق أفكار بنين إن سوء إيمان كرام جواب عبادة المساجد. أنت سو حاجة در جارهان دك كمسلمين تاري نوروي سومالي دا حنسي جارا هنتي بوتان يعني يا رمضان أصله وحتى ينجح في تمدك يا أسبوع إلى حد إن كيس إلى هنا وافتيو أنا نقول أقبل أعمال هذا جارهان دك جودهان دك مسلمين تاري سومالي دا نسي جارا يجنو حمر جاني إلى حد إن كيس إلى هنا وافتيو خير كذا نسوي حجيو وحي محلي هذا لبعضنا نحلم إلى وكسر. حسن سعيد راستا راديها يتي فيغا قرنك صوماليا دوسلو نوروي تليها عيدنكا اسلوبتا قوبالكا منيسوتا ايا ماسكا افكا لغو حرتو واحا ووقي بيه قاركا مدا صومالي دا كنو المقالة دا من يابوليس سيدوور بحينتو واركان هالكا سينا وقصو دريوريا ايقا عبد حكين عبد اسماعيل
taliyaha hoggaanka ilaalinta dhaqangelinta sharciga ciidanka asluubta iyo howlaha guud ee nabadgelyada degmada Hanabin Cone ee gobolka Minnesota mudane Sharif David Hutchinson oo ka mid ah mas-uuliyiinta laga soo doortay gobolka iyo ku dhawaad 200 oo qof oo Soomaalida ku nool xaafadda sida waxa uu qabshay maaska afka lagu xirto iyo dureeraha gacmaha lagu nadiifiyo ee loo yaqaano hand sanitizer xilli ay baahi weyn u qabeen si looga digtoonaado xanuunka faafa ee COVID-19. Afxirka iyo gacmo nadiifiyaha uu qabshay taliyaha asluubta ciidanka Dave Haji ayaa faahfaahin waxaa ka baxshay agaasimaha fulinta iyo golaha Riverside Community Marwo Boosteeyo Jaamac, waxayna Boosteeyo sheegtay in dadku codsadeen in loo badiyo maadaama xaaladda caafimaad ay kala tahay. Saddex caag oo waaweyn oo hand sanitizer ay noo keeneen dadka caagaday la imaanaya waa ugu shubeynay 200 maskina way bixinayeen. Marka maasha allah dadkana social distance-ka la xusuusinayo inay taasna ku dadaalaan. Lutana Chakakis oo ka socday xafiiska taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Hanabin ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sharaxay shaqada ay u qabteen bulshada. Magacaygu waa Lutana Chakakis, waxaan la shaqeeyaa taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Hanabin County. Maanta waxaan soo gaarnay xaafadda sida Riverside saan u qaybino maaska afka lagu dabasho, kaasoo anaga tabarucaad lagu soo gaaray. Waxaana hubinaynay bulshadeenna in aan ka warqabno, waxaana xarunta ka dhex furnay teendho aan ugu qaybinayno qof kasta oo noo yimaada afxiir iyo dureeraha gacmaha lagu nadiifiyo. Waxaana ku boorinay inay sameeyaan kala fogaansho. Dadkii goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Biixi oo ka mid ahaa siyaasiyiinta iyo dadka bulshada u dhaqdhaqaaqa, wuxuuna ka mahadceliyey jawaabta ay ka heleen xafiiska taliyaha ciidanka asluubta mudane Dave Hutchinson. Sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta inta u mahadcelino xafiiska sharifka sida maaragtay xilkasnimada ah uu maaragtay ugu dadaalay communitygan oo ah community hore ugu codeeyey. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinaynaa liaisonka community outreachka ee xafiiska maaragtay Hanabin County Sheriff Cabdi Maxamed oo hawshan kasoo shaqeeyey oo hawshan xooggeeda iska lahaa. Maanta halkan waxaa ka dhacay wax lagu farxo, waxaa naloo keenay sanitizer-adii wixiisanka lagu xidhanayay staffkii la iskaga ilaalin lahaa coronavirus-ka. Cabdi Maxamed oo ku hadlayay afka xafiiska taliyaha ciidanka asluubta ee loo yaqaano Sharif ayaa waxa uu mahadceliyey dadka la shaqeeyey ee hawshan baaxadda ka qayb qaatay. Anoo ku hadlaya magaca xafiiska sheerifka degmada Hanabin, Sheriff David Hutchinson, runtii waxaan markasta diyaar u nahay wax kastoo jira inaan ka qayb qaadano masiibadan hadda socota sidii looga hortegi lahaa. Waan u mahadcelinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed oo maanta nala kulmay. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa TV-ga qaranka oo noo sahlay inaan halkaan imaano oo aan ila socodsiino waxyaalihii aan qabannay oo ah arrimaha nabadgelyada. Xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Sidir ayaa waxaa ku nool Soomaali badan oo dad waaweyn ku jiraan, waxaana lagama maarmaan ah in laga warqabo waqtiyada adag. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka. Dowladda Sacuudi Arabiya ayaa sheegtay inay qaaday xayiraaddii saarnayd dhoofinta xoolaha nool ee Soomaaliya. Wariyahayaga waddankaasi Cali Cilmi Jaamac Cali Kuus ayaa faahfaahinaya. Dowladda Sacuudi Arabiya ayaa ka qaaday xayiraaddii saarnayd dhoofitaanka xoolaha nool ee dalka Soomaaliya loo soo dhoofin jiray suuqyada dalka Sacuudi Arabiya, iyadoo sida ku cad baaqaasi dowladda Sacuudiga uu qeexayo in muddo 30 cisho gudahooda lagu keeno 600,000 oo ari ah iyo 100,000 oo geel ah kadib marka ay soo maraan shuruudaha dhoofitaanka xoolaha oo igu horeyso maxjarada loogu talagalay baaritaanka caafimaadka xoolaha inta aanay soo gaarin dalka Sacuudi Arabiya. Aadaba mudane Cabdullaahi Aadan Waladiid oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha xoolaha iyo maxjarada baaritaanka oo ku sugan dalka Sacuudi Arabiya ayaa ugu waramay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya sida uu warko amniga umadda Soomaaliyeed uu u leeyahay go'aanka lagu qaaday xayiraaddii saarnayd dhoofitaanka xoolaha Soomaaliya. waxaan leenahay Soomaali meel jeegtay baalif mabruuk. Inagoo arrintaa ka hadlayna xoolihii Soomaaliya, waxay dowladda Sacuudigu ka qaaday xayiraaddii saarnayd iyadoo xoolaha Soomaaliya ka guud ahaan ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu arrintaa inoo wada fududeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dadka Soomaali meel joogaanba yar iyo weynba ka faa'iidaystaan fursadda xoolahaas oo cadadkiisu dhan yihiin 600,000 iyo wax ka badanba, inaanay ka badato meelana ka yaraanin. Geeluna 100,000 yahay oo laga qaaday xayiraadda
iyadoo muddada la yiri muddo 30 ah in xoolaha lagu keeno iyadoo shuruudo leh. Shuruudahaas 2020-kii xoolaha la gelinayo maxkamadda, wasaaraddu waxay soo saari doontaa shuruudo ninka xoolaha soo xiranaya. Marka waxaan ku dardaarmay naftayda dardaarmay in xoolaha la ilaaliyo, nimcada la ilaashto. Waxaana sii daraha dowladda Suudaan muddo weyga imika 3 markab baa laga celiyey, sababtuna waxa weeyaan waa shuruudihii baanay fulin. Haddaba Soomaalida ku nool dalka Sacuudi Arabiya oo si weyn uga socdaa qalabka warbaahinta iyo wargeysyada dalka Sacuudi Arabiya, go'aanka looga qaaday xayiraadda xoolaha nool ee dalka Soomaaliya ayaa u arka in tallaabadaasi ay ka tarjumayso siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ugu talagashay horumarinta dhaqaalaha dalka iyo ballaarinta iskaashi ganacsi ee Soomaaliya leedahay dalka dibadda, iyadoo intaasi ay dheer tahay in istaraatiijiyadda hoggaanka sare ee dowladda Soomaaliya ay u dejisay xaqiijinta himilooyinka ummadda Soomaaliyeed laga akhrisan karo horumarka iyo isbeddelada laga sameeyey dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga ee dalka Soomaaliya. Ali Jaama Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Saudi Arabia. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Markana akhbaaraadkii dibadda. Nin hubeysan isla markaana ku labisan dharka ciidanka booliska dalkaasi Kanada ayaa waxa uu sameeyey rasaas, kadibna dishay rasaasta uu furay 16 qofood. Sida ay daabacday wakaaladda wararka Kanada ee CNA, nin hubeysan oo ku labisan dharka ciidanka booliska Kanada ayaa rasaas uu furay waxa uu ku dilay ugu yaraan 16 qof oo uu ku jiro sarkaal booliis ah. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay qaar ka mid ah dadkii goobtaasi ka ag dhowaa, waxaana dadkaasi ay ku sugnaayeen mid ka mid ah suuqyada loo fasaxay in dadku ka adeegtaan ee magaalada Boortabik. Maamulka magaalada Boortabik oo kaashanaya laamaha amniga ayaa damcay inay gacanta ku dhigaan ninkan hubeysan, balse waxay kala kulmeen iskacaabin xoogaa ahaataa oo soconaysay muddo saacado ah, iyadoo ugu dambeyn ay gacanta lagu dhigay ninkaasi hubeysan ee dadka laayay. Booliisku waxa ay sheegeen in ninkani uu markii hore watay gaari muuqaal ahaan la mid ah gaadiidka booliiska, balse markii dambe uu soo kaxaystay gaari kuwa raaxada oo shacabku adeegsadaan, isla markaana uu si bareer ah rasaasta ugu furay dad shacab ah. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Kanada ayaa weerarkani ku tilmaamay mid naxdin leh, balse waxa uu ku tilmaamay in sharciga la horgeyn doono cid kasta oo ka dambeysay faldambiyeedka uu ninkan hubeysan geystay. Guud ahaan warkii caalamka, daawadayaal oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa intaa ku eeg habeenimadan, waxaana idiin waramaya anigoo Cabaas Maxamed Nuur ah. Warkan warki xigeentaan ku kulmi doono. Nabadgelyo.